بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. كسو دوا ذا موضوع عصب أو حيصله واحد شرطة راح عنه تراه ذا واحد هاي عنتو هدي تاسرون تهاي لغي يابا هدينا نقول لهايد كيكس عنايا أما أد نقول لهايد وسلد هليبا ما دام أد هليب كتعيش هاي واسك كفتن انتاسي راح ذا سوح اللوغد شيدا سيدا عنتو دوو غيحضو شخصية دقفك إياه برقن كيسا قليها علم النفسي مرنبا كمدالان إني باران دبيعادها بنا آدم كي يبرشدو ذا موضوعنا وحي نكسو قادن دونا حق علم النفسي كشاقي نوعا عمتا دا تشعيش هاي إيه حتا قابك أضوحو عمتو إيه حليدك كلار لحيا دبيعادها سيدي عادة دا هيد موضوعنا وحي دين سو قدبنيسا أنيقو هايان كامعنا وحيان دلد سو قادن عمتا تشعيش هاي ونفير سوقت بطن وحا تشعيش هاي عمتا دانان dadka jecel cuntooyinka dhanaan in ka badan inta ay jecel yihiin kuwa macaan wa dadka faa'iideysta fursad kasta oo nolosha siiso wa dad leh riyooyin iyo hadafyo ay jecel yihiin inay gaaraan sidoo kale wa kuwa degan aadna u soo dhaweyn badan intaas marka laga yimaado wa kuwa si fudud u carooda una diiqadooda waxayna ka diiqadoodaan waxyaabaha yaryar xitaa marka wadadu jaam noqoto iyagoo gaari saaran cunto kasta si gaar ah ayaad u cuntaa waxaa jira dad markay cunayaan cuntooyin kala duwan isla hal mar mid kasta cuna mar gaar ah marka ay kaas dhameeyaan u gudbo cuntada kale dadkani waa kuwa jecel faahfaahinta wax kastana u fiirsada waa dad taxadir badan wixii ay sameynayaan ka fakara dhowr jeer inta badanna waa kuwa nolosha guulo waaweyn ka gaadha goobaha shaqada marka la joogana waa shakhsiyaad la jecel yahay sababtoo ah waa dad lagu kalsoonaan karo oo shaqadooda ka adag waxba ma qanciyaan dadka leh sifadan ee aan si fudud ugu qancin cunto kasta oo loo keeno waa kuwo marka ay hudheel wax ka dalbadaan weydiiya dhammaan cuntooyinka uu hayo dhowr jeerna shaqaalaha u dirsada waxyaabo kala duwan dadka caado cunteedkan lihi waa kuwo taxadirkoodu badan yahay dhammaan qaybaha nolosha waa kuwo hubsiimo badan oo aan degdega jeclayn marka ay shaqo raadsanayaan waxay doortaan shaqada ay si fiican u yaqaanaan iyadoo ay taasi jirto haddana mararka qaar waa kuwo jecel barashada waxyaabaha cusub kamana xishoodaan inay yidhaahdaan waxba garan mayno degdega cunista cuntada haddii aad cuntadaada oo dhan shan daqiiqo ku laasatid ama ku dhammaysatid ogow inaad tahay dad kale xirfadda qabashada hal shaqo iyo wax ka badan halkii marba waxaad tahay qof u ooman guusha mar kasta taasina waxay kaa dhigtaa qof jecel loolanka iyo tartanka la yaab ma laha in dadkani yihiin kuwo markasta mashquula haddana shaqadooda ku qabta waqtigii loogu talagalay heer ay fursad u waayaan naftooda iyo qoyskooda si gaabis ah ayaad wax u cuntaa dadkani waa kuwo aaminsan in wax kasta si aad yaraha ama tartiib ah loo qabto oo aan la fududaan waa kuwo neceb inay dadka kale u sheegaan waxay qaban lahaayeen shakhsiyaadkan way adag tahay in la khiyaamo ama lagu guuro oo lagu dangaaro sababtoo ah markasta waxay sameeyaan waxay maskaxdooda ka keenaan waana ta keenta in dadka qaar u arkaan kuwa danaystayaala dadkani waa kuwo ku raaxaysta markay cunayaan cuntada qofka yaqaana sida loogu raaxaysto cuntaduna waa mid yaqaana sida loogu raaxaysto nolosha cuntadaada si cod dheer ayaad u calaalisaa dad badani waxay u arkaan caadadan inay tahay mid xun oo laga diiqadoodo laakiin waxa xaqiiqo ah dadka sifadan leh inay yihiin dad aan ahmiyad siin waxa dadka kale ka aaminsan yihiin waxay sameeyaan markasta wixii ay ku qanacsan yihiin taasina waxay ka dhigtay kuwo furfuran oo bulshada kala jeceshahay dad badan ayaa ku ixtiraama inay yihiin dad isku kalsoon oo leh geesinimo ay go'aamo adag ku qaataan halka kuwo kale u arkaan inay yihiin kuwo hadal cad oo ay dhibsadaan ma jeclid in cuntadaada lagula wadaago mid asxaabtaada ka mid ah ayaa si daacadnimo leh isugu dayaya inuu qayb yar ka qaato cunto hortaada taalla adna uu adigaas indhaha ku gubay heer uu soo tufi gaadhay wixii uu cunay dadka noocan ah dadka badankoodu waxay u arkaan inay yihiin kuwo bakhayliina weliba danaystayaalah haddiise aynu dhinac kale ka eegno waa dad jecel khusuusiyadooda iyo inay wax kasta si keliya ah u sameeyaan hadday wax cunayaan inay keligood cunaan hadday seexanayaan inay keligood seexdaan haddii suuqa aadayaanna inay keligood sameeyaan waxaad jeceshahay inaad dadka kale cuntadooda la cuntid haddii aanad u arkin wax dhib ah
inaad qof kale la wadaagtid cuntada. Waqtiga aad rabtana gacanta iska geliso qof kale bilirkiisa, ogow inaad tahay qof naxariis badan. Waxaanad aaminsan tahay in cuntada la wadaago ay tahay micnaheedu in qofkaas xiriir kalsooni ah kala dhexeeyo. Dhibtuse waxay ka taagan tahay markay kulmaan kuwii aynu hore u soo sheegnay ee cuntada ku adkaa iyo dadka cunto wadaagista jecel. Waa markuu dhacayo dagaalkii saddexaad ee adduunka, laakiin cuntada hub laga dhiganayo. Dadka jecel cuntooyinka macaan, dadka jecel dhammaan waxyaabaha macaani, waa kuwa ay fududdahay in lala dhaqmo. Dadkuna jecel yihiin agjooggooda oo aad u daryeel badan. Haddii aad leedahay saaxiib noocan ah, ogow inaad nasiib badan tahay. Waxaad haysataa qof kugu garab istaagi doona dhammaan xaaladaha adag, laakiin xisaabta ku darso inay yihiin dad si fudud xanaaqa, u murugooda, una cadhooda. Si kale, haddii aynu u dhigno sida dadkani u jecel yihiin cuntooyinka macaan, ayuu habdhaqankooda intiisa badanina u macaan yahay. Waxaad cuntaa khudaarta noocyadeeda kala duwan. Kuwani waa dad aad u naxariis badan, aadna u caadifad badan, laga yaabaa inay ilmeeyaan intay daawanayaan filim murugo ah. Waa kuwa dadka kale aad u caawiya, sidaasoo ay tahay. Waa kuwa naftooda daryeela, caafimaadkooda ka shaqeeya. Waa kuwa leh caadooyin wanaagsan oo kuwa dadka kale ka badan. Dadka jecel hilibka, haddii aad ka mid tahay noocan, ogow inay kugu adag tahay inaad dadka kale xidhiidh la samayso. Inta badan waxaad ku dhibtootaa dhexgalka dadka kale. Marka uu isku dayo qof inuu kula saaxiibana, waxaad tustaa difaac adag iyo iska caabin. Laakiin taasi waa dusha sare inta badan oo ma sii foga. Haddii uu qof kasbado kalsoonidaada, wuxuu helayaa saaxiibka ugu fiican dunida, kaasoo la joogaya waqtiga wanaagsan iyo waqtiga xunba. Cuntadaada oo dhan hal meel ayaad isugu geysaa. Waxaa jira dad isku dara dhammaan cuntooyinka hortooda yaalla, afkana wada geliya. Dadka noocan ahi waa kuwa dhanka shaqada qaban kara, hawlo kala gedisan, mas-uuliyadoodana ka soo bixi kara. Iyagoo sidaas ah, haddana waa dad hela waqti ku filan oo ay qoyskooda la qaataan. Dhibta qura ee ay leeyihiin waa inay yihiin inay wax kasta oo niyadooda ku soo dhaca helaan. Taasina waxay ku keentaa daal maskaxda ah. Haddii aad noocan tahay, ha isku mashquulin waxyaabaha aanad haysan ee ku raaxaysa waxa gacantaada ku jira. Waxaad jeceshahay basbaaska. Dadka jecel waxyaabaha kulul iyo basbaasku waa kuwo jecel inay waxyaabo cabsi leh tijaabiyaan, meelo aanay hore u tegin tagaan, iyo inay mar kasta bartaan waxyaabo aanay hore u aqoon. Dadka dunida fuula buuraha ama ka soo boodo meelaha dhaadheer waa kuwo jecel basbaaska. Mar kasta waxay naftooda halis u geliyaan si ay u helaan xamaasadda ay u baahan yihiin. Waxa ugu badan ee dadkan xiise geliya waa inay wajahaan waxyaabaha ay ka cabsadaan. Waa kuwo aan jeclayn inay hal meel degaan oo jecel safarada iyo guurguurista. Gabagabadii, naftaada ma ka dhex aragtay qodob badan? Nala wadaag nooca aad tahay. Aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.